Derek Chauvin oo ahaa askarigii hore uga tirsanaa booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kuna eedaysnaa dilkii George Floyd oo ka mid ahaa bulshada madowga ah ayaa galabtii lagu helay dhammaan dambiyadii lagu soo eediyay. Maxkamadeynta askarigan ayaa waxa ay soo bilaabatay 8 bishii hore ee Maars, waxayna soo martay marxalado badan sida xulashada xeerbeegtida, dacwadda oogada, iyo markhaantiyada dooda difaacayaasha iyo qareemada, iyadoo ugu dambeyna lagu soo wareejiyey xeerbeegtida in ay go'aan ka soo gaaraan arrintan. Chauvin ayaa lagu helay 3 dambi oo kala ah dambiga darajada labaad oo ah dil aan ka sahayn, darajada saddexaad oo ah dil ula kac ah, iyo darajada labaad oo ah dil aan ula kac ahayn. Derek Chauvin ayaa la xiray kadib markii lagu dhawaaqay xukunkiisa. Garsoore Peter Cahill oo ka socday maxkamadda degmada Hanabeen ee gobolka Minnesota ayaa laalay damaanadii uu banaanka ku joogay. Chauvin ayaa sugi doona ciqaabta dambiyadii lagu helay, kuwaasoo la rajeyn in lagu dhawaaqo 8 toddobaad kadib. Waxaana iminka aan la taaganahay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cismaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal natiijadii maanta lagu dhawaaqay. Maanta dhan waa la wada sugayey, shalay say maxkamaddu dhamaatay, maanta waxaa la sugayey dadka juuriga la dhaho oo go'aanka gaarayay. Labadii duurnimo maanta waxaa helnay in go'aan ay gaareen, 4-tana laga dhigi doono public oo loo soo sheegayo. Dadkina halkaan isugu yimaadeen, guddoomiyaashii ayaa la taagnaa magaalada Minneapolis, meel walba soo buuxsantay, waxayna sugayeen dadkii. Markii lagu dhawaaqay aad arrin emotional ahayd oo dadkii soo kaceen, ay ninkii la yiri dee dambiyadii dhan lagu soo awoodo dhan waa guilty, waana dambiile. Marka waxay u egtahay maanta magaalada xoogaa inay degtay, dadkuna faraxsan yihiin. Waana arrinaa soo dhaweyn karno justice-ka iyo mataqaanaa cadaaladdan haddii la maro waa la helayaa. Marka aad iyo aad baan bulshada Mareykanka ayaa xukunkan aad u soo dhaweeyey, waxaana markii lagu dhawaaqay in lagu helay dhammaan dambiyadii ka bilowday afafka hore ee maxkamadda, dabaaldegyo ay dhigayaan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda iyo cadaaladda dadka madow iyo weliba bulshooyinka laga tirada badan yahay. Waxaa uli socda buuqii iyo mudaharaadkii dhabarkeena waxa ka socda dadkii oo qaylinaya. Arrintaas hadda maxaa kalifay? Haddii go'aanka lagu dhawaaqay dadku maxay la degi waayeen? Marka hore dadku waxay u ordayaan anigu taan aaminsanahay, aan haddana u jeedno waa farxad, ma aha buuq iyo mataqaanaa dhibaato kaleeto. Waa farxad dadkii soo banaanbaxay, dadkii oo gacmaha haysta, dadkii oo emotional ah. Arrintan waxay ahayd arrin adduun weynaha dhan uu ishu ku hayay. Jaylaani Xuseen waa agaasimaha hay'adda Care Minnesota oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka muslimiinta ah iyo kuwa laga tirada badan yahay, wuxuuna warbaahinta qaranka Soomaalida u sharaxayaa sida ay u arkaan go'aanka xeerbeegtada iyo cadaaladda uu helay George Floyd. Walaahi runtii farxad weyn weeyaan annaga oo runtii u arkaynay culays badan inay ahayd. Haddii laakiin gabadh cadaana ay ahaan lahayd sidii Maxamuud Nuur loo xukumay oo kale, waxaa laga fili lahaa. Iyagu 3 saacadood bay qaateen markii ay go'aanka soo saareen, hadda 11 saacadood bay qaateen, laakiin go'aankii soo saareen go'aan la filayo ahaa wayna dhacday. Runtii waa guul weyn weeyaan. Anagu waxaan ka mid ah hay'adda xuquuqda dadka muslimiinta u dagaalanta iyo xuquuqda dadka bil'aadanka runtii u dagaalanta. Anaga iyo kooxyo badan oo isla shaqaynaynay muddadii na soo dhaaftay markii dilkii la hadda oo ka qabqaabinay mudaharaado badan iyo runtii isbeddel inaan keenno waddanka sidii looga hortegi lahaa, loona qaban lahaa, loona xukumi lahaa askarta ama ciidanka booliiska markay ku xadgudbaan xuquuqda insaanka qofka, gaar ahaan dadka madow markii ay noqoto. Aamina Jaamac Deeble waxa ay ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee maxkamadda dariska la ah, waxayna ka sheekeynaysaa marka ay maqashay go'aankan bal waxa ay dareentay. Walaal Cabdixakiin, dareenkayga haddaynu nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Minneapolis, weliba qaybta magaalada dhexdeeda, aad ayaan weliba lagu qabnay in maaragtay xukunka uu dhanka kale u dhaco. Marka runtii xukunka sida uu u dhacay waxaan u aragnaa inay tahay fair, waxayna tahay tusaale u tahay dadka madowga ah inaan mar dambe ama soo galeetiga ah aanan si degdega loo toogan karin ama loo dili karin. Go'aanka maxkamadda ayaa waxa ay dejisay xiisadii gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Mareykanka ay ka wadeen dadka ka caraysnaa dilkii George Floyd, iyadoo caawa laga dareemayo magaalada Minneapolis ay ka socoto maxkamaddu deganaasho. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota, Mareykanka.